Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanisaan waa walaalaha mustaqbalka. Mar haddaad anigay aragtaan oo keligay fadhiya barnaamijkaad hore nooga barateen oo kale ayaa nii wadaa. Barnaamijkaas oo ahaa inaan qisooyinka aan nila soo wadaago iyo wixii ka dhaca. Qisadii hore waxay ila soo wadaagtay gabadh, tanna waxay ila soo wadaagtaa gabadh baa ila soo wadaagtaa. Xaggii ragga malaha ragga qisaba kuma dhacdaan filayaaye, bal ragoo inaguna dee balqasada inaguna soo gudbiyo insha Allah waynu isla socon. Sidaa darteed maanta waxaan idin hayaa qiso ka duwan qisooyinkii kale. Qisodan waxay aad bay ii taabatay, wayna ka xanuun badan tahay qisooyinkii kale. Nolol farxad leh waa gabadh nolol farxad leh qaadataa, jawi macaan oo jacayl ay gashaa, kadibna gadaal ay wax walba iska bedelaan oo nolosheeda dhanba waxay ku dhamaysataa inay sariir dul taallo oo ay dhakhtar ay ama jiifto ama ay guriga koomo ku jirto. Sheekadana waxaa inala wadaagtay gabadhaas oo tiri bal dadka inay ii soo duceeyaana ii weydiiya. Soo markaa waxaan rabaa intaanan iigu hordhicin in aan idinla wadaago, aanan isla wada soconno hadduu alla idhaahdo. Waxba niga sii hordhici maayo insha Allah, halkan aan ku wada soconnaa. Qisadu waxay ku bilaabantaa aniga horta niyo sheekadan sheeko weligay xataa iga xanuun badan imay soo marin, igana naxdin badan, codkaygana waad ka dareemaysaanba. Sheekadani wallaahi waa wax ii taabataa meel walba. Sheekadan waa sheekadii iigu mucjisada badnayd ee aan maqlo. Waxaa ila wadaagtay gabadh Soomaaliyeed, waxayna ku bilaabantaa sida tan. Qisada hadda idin bilaaba, ma fahant? Qisadu waxayna leedahay, waxaan ahaa gabadh aad u neceb xidhiidhada iyo welibana la sheekaysiga ragga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa jaamacadda isku baranay gabadh. Gabadhan xidhiidhba markii hore way necbayd ilaa intay ka gaadhaysay jaamacad. Rag shukaansigiina adduunka ugu necbayd, waayo waxay daha saaraysay waxbarashadeeda oo keliya waxa u caddayd inay waxbarashada heer ka gaadho. Keliya may rabin inay xidhiidh iga samayso. Markay xidhiidh samaynaysana waxay ahayd waa marka ay heer nafteeda gaarsiiso. Markaa un xidhiidh sameeya ayaa nafteeda ka guuxaysay. Laakiin markay jaamacadda soo gashay waxay la kulantay gabadhaas oo ay isbarteen. Gabadhaas ayaa noqonay asxaab isku wacan dhanka jaamacadda. Gabadhii waxay noqdeen asxaab isku wacan dhanka jaamacadda. Waxayna marar badan iigu odhan jirtay noloshan ka bax. Marar badan gabadhii markay aragtay gabadhii oo bilaa xidhiidh ah, markay aragtay gabadhii oo aan de wax xidhiidha lahayn, gabadhii oo keligeed socda, gabadhii oon cid la hadlaynin, gabadhii oon cid dhex gelaynin, oo keliya waxbarashadeeda fokaska saaraysa, bay ku tiri noloshan iskaga dhex bax. noloshan iskaga dhex bax. Iska dhig qof furfuran oo xidhiidh samaysan kara. Qof furfuran oo xidhiidh iyo waxyaabahaas samaysan kara iska dhig. Kadib gabadhii qof furfuran oo xidhiidh samayso, balse waan ka diidi jiray oo waan ismigaamin jiray. Way ismarmarsiin jirtay, waxay dhihi jirtay de anu maxaan mar rabo xidhiidhkan, mar rabo sidan bay is odhan jirtay. Waxaana sidaa ku sii socdeen. Maalin ayaa waxa dhacday in wiil ay gabadhaas isyaqaaneen ibarto. Wiilay gabadhaas yaqaaneen ayay bartay gabadhii. Run ahaantii wuxuu ahaa qof aad u qurxoon, dabeecad wanaagsan leh, dhaqan wanaagsan, soo jiidasho badan. Wuxuu ahaa qof aad u dhaqan wanaagsan, dabeecad fiican, soo jiidashana leh, oo aad u qurux badan, oo iyadana qalbigeygii shaafiyey, oo iyada qalbigeygiina uu ku degaayo, oo iyaduna ay isleedahay anigoo kan muxuu ralcayntii jannada warkani muxuu ahaa ay isleedahay.
inay u dhaqan dabeecad wanaagsan leh, dhaqan wanaagsan, soo jiidasho badan. Waxaan noqonay asxaab maalin anaga oo jaamacadda kafeteriyadeeda lagu cunteeyo oo jaamacadda ayuu iigu imiday. Yacni jaamacadda kafeteriyadeeda lagu cunteeyo ayuu maalin ugu imiday. Kadib maalinkaa markuu ugu imiday wuxuu ku dhahay markaan jaamacadda kasoo dhammaado inaan kulanno si uu arrimo gaar ah igala hadlo. Yacni markuu jaamacadda kasoo dhammaadaan ayuu wuxuu rabay inuu la kulmo si ay arrimo gaar ah uu ugala hadlo oo arrimahaas uu ugu sheego. Waan aqbalay, waan la kulmay asagoo dareen naxdin leh ka muuqdo. Yacni isagoo dareen naxdin leh uu ku jiro ayaan la kulmay ka muuqdo. Ayuu igu dhahay wallaahi ma garanayo si aan kuugu sheego waxaan rabo. Run ahaantii waxaan ahay qof shaqaysta oo isku filan, waxna bartay. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan mustaqbal kula dhiso. Yacni waxaan ahay wiil isku kalsoon, waxna bartay, shaqaysta, haddana jaamacadda dhigtaa. Waxaan rabaa inaan mustaqbal iyo nolol kula wadaago oo aad noqoto oorideeda kula dhisto. Sideed u aragtaa? Yacni inaan mustaqbal kula dhisto oo nolol kula wadaago oon oorideydii kaa dhigto ayaan rabaa. Sideed u aragtaa? Run ahaantii niyadda waan ka rabay. Yacni qof yaroo qurux badan oo dhaqan wanaagsan oo xurul cayn ah oo kaale iska araga ayuu ahaa. Iyaduna niyadda ayay ka rabtay inay tiraahdo de haye unbaa u dhineed. Yacni inuu kaga horeeyana niyaddaasay iskaga rabtay. Balse waan yara diidanaa oo waxaan islahaa biluu ciyaar iyo kaftan u jeedaa oo saaxiibtinimada tijaabinaya. Yacni inay kaftan ka tahay oo wiilkan asxaabay noqdeen oo dad isku xeel dheeray noqdeen. Yacni inuu tijaabinayo saaxiibtinimada heerka ay taagan tahay iyo inay dareen jacayl u hayso inuu tijaabinayo ay u maleynaysaa. Isna waa ka dhab. Ciyaar iyo kaftan u jeedo oo saaxiibtinimada tijaabinayo. Intaan si xanaaq ku jiro aan u fiiriyey ayaan ku idhi maxaa kaa qaldan eed iigu ciyaaraysaa? Aniga walaashaa ayaan ahaa, haddana ahay. Iga raali noqo, waan iskaga soo tegay. Yacni waxaan ku intaan si xanaaq u fiiriyey anigu haddana niyadda ka raba bay leedahay. Intaan si xanaaq u fiiriyey ayaan ku idhi maxaad ku hadlaysaa? Aniga walaashaa baan ahay, haddana waan ahay. Ee igala tag ciyaarta iyo sheekadaas. Yacni waan ka soo tegay markaana. Yacni gabadh waa og tahay xataa iyadoo ku rabta bay isku kaa adkaynee. Yacni waxay tijaabinaysaa bal jacaylka aad u qabtaa inuu kaa dhab yahay iyo inaad markaa un kaftan aad u leedahay. Ka soo tegay wii soo wacay wuxuuna i dhahay run ahaantii aad ayaan kaaga helay. Markaan kula joogo waxaan dareemaa xasilooni daran iyo weliba farxad. Waxaan dareemaa xasilooni badan, farxad badan iyo nolosha macaankeyga, dhadhanka nolosha markaan adiga kula joogo. Waayo waad ogtahay qofku jecel markaad ag joogto dee nolosha waxay kuu noqonaysaa ta adduunku inaad nolosha adduunka ugu quruxda badnayd inaad ku jirto. Waayo waxaad haysataa qof qalbigaaga ku degayo, waxaad haysataa qof adiga ku garab taagan, waxaad haysataa qof adiga ku dhiirigeliya. Waanad ku farxaysaa markaad qofka aragto inuu qalbigaaga kuu qaboobo maahine. Waxaan ku yidhi inaad wax kala dareento xataa lagama yaabo. Xasilooni badan marka ma ku dhihi kari waan ku jeclahay oo kaama maarmo. Yacni kumana dhihi karo waan ku jeclahayo kaama maarmo. Yacni waxay inay diido ku adkaysana isna uu ka cabsoonayaa. Iyadiina waxay moodaysaa inuu saaxiibtinimadooda heerka uu taagan yahay ay tijaabinayso oo is leedahay armu kugu dheelayaa, armu kugu ciyaarayaa.